gudoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland Engineer Faisal Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galeen xilwareejinta shir guddoonka cusub ee la doortay ee golaha wakiilada Soomaaliland. Waxayna gudoomiyeyaashu tilmaameen muhiimadda uu golahan u leeyahay qaranka iyo sidoo kale tolo kaalinta ugu jira bulshada. Waxayna dardaarano kala duwan u jeediyeen shir guddoonka cusub ee golahaasi hoggaami doona. Halkan waxaa xilka wareejinaya golihii hore ee xubinta ka ahaa muddo dheerna ku soo jiray in doonana ka maqnaa hadda. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan mudanayaashii golaha hadda xilligoodu dhammaaday dhammaantood, iyo shir guddoonkii isbedbedelay. Shir guddoonkii koowaad saddex xilliba joognaayo aniga iyo Cabdicasiis iyo Baash Axmed Yaasiin iyo Cali Shinow ku soo biireen. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaana jecelay inaan sagootiyo una mahadnaqo. Waxaan si gaar ah u salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiye sareebaan maanta arkaynin oo maalintii way door muhiim ah ku lahaa hawlusocodkii iyo natiijadii aasle guusha ku salaysnay ee halkaa ka dhacday. Sunnaha haddii nolosha ka mid tahay oo mar kasta muranku waa iman kara, laakiin waxaan isleeyahay labada oday ee qaranka labaduba hadday xilalka cusub ka hayaan, maalintii la weyto door nabadeed ayay qaateen. Waxaan kaloo bogaadinayaa una ducaynaya shir guddoonka cusub oo xubnihii shir guddoonku halkan wada fadhiyaan, Cabdirasaaq, Giire iyo Cali. Waxaan leeyahay hambalyo Ilaahay hawsha haydii fududeeyay. Waxaan is leeyahay de waa nasiib badan tiino anagu waqtigaan ka bilownay. Meelkii duwan baa ka bilaabaysaa maanta. Anigu markii aan nimi shir guddoonku hal xafiis buu ahaa guddoomiyaha iyo labada ku dhegeen hal qol baana wada fadhiisan jiray. Guddoomiyeyaasha guddiyadu xafiisya may lahayn, kombyuuterna ma jirin, aqallada quruxda badan ma jirin. Maanta waxay ilaa mahadiya muddadaad ee ugala u shaqaynayay aanu anaguna ugu nimin shaqaalo muddo kara oo xifadlayaala dhaxlaysa may jirin maalintaas. Guddi karaani lahayd ma jirin, hal xafiis may lahayn, hal kombyuter ma haysan. Maanta guddi weliba de xafiis bay leedahay. Hadda laibrarigii baan ku shiraynaa, laibrari ma jirin, xafiisyo ma jirin. Waa saddex dhisme hadda goluhu oo kala duwan, saddexda midna ma jirin markii aan waxaan dhexlaysaan dee dhaxalkii aan loogu nimi iyo kii goluhu sameeyeyba maanta waa dhexlaysaan. Waxaan dhexlaysaan qalab guddi kastaa leedahay, inamadii xirfadda lahaa oo jooga, shuruucdii dalka oo si fiican loo keydiyey. Inkastoo u baahantahay inaa tababar qaadataan oo guddiyadu ay hawsha si fiican u darsaan, waxaan idin rajaynayaa idinkuna dardaarmayaa uun in golo midaysan aad noqotaa. Midnimada goluhu waa muhiim. Rayiga qofku dee mudanaha uma madax bannaanyay, cidina ma caburan karto rayigiisa. Laakiin golaati golo qaran baa tihi. Marka qarannimada laydinku doortay ee xildhibaanada qaran tihiin, golanimadiina muhiima ee shaqada baarlamaanku tahay ee ah inuu dowladda ka sheekareeyo. Maalintii hore waxaan idinku yiri waxa qabataan waxa u horaysataan haddaa kilibkayga aragtaan sharciga dhulka, laano waddan dal aan dowlad aan dhul ahayn adduunka Ilaahay ma jirto. Maanta dhulkeenu ama laha waddankeenu haddaa ilaa xagga iskuul laga dhisaa meel laga dhisa male.
وحين كل شيء من الدولة صدنا صنع صومال ريبابليكا شرق باتشري شرق دوكا كي واحد وين السعودية ولا صوين استولك عليك تبلو السعودية ما أنت نكتي ما يدخل علينا يا ذلك ما أنت وأكتي يدوك ما كان نقشرين يو وحلو نقشرين شري الدولة دا نقشرين شري توم بلان ما كنا في السوق قبل ما قال هذا توم بلان باتشري ما يلا هاي مكاتر هاي وأقول دتك أو نقشرين وقف شرع مالا وقف عن ميل اسكت ديرتي ووح على ايوح تعالو قليان شرين اقول كبولوك بلوك وشغين اسان بولوك بلوك لو بحيا لوك لوك على بحيا 20 باي 20 تيلي باي تيلي وقف انو قف انتو ديقي كرو قف كي وح انتا كبدا دوريا شرع بوكينا وحو كو سمايه مشروع وحو كو سمايه ايو كينا موشد باكا ديسا مهذا باكا ديسا وحوها توحان تعالينا بشرع قاس dalku maanta dadka masaakiintu meel deegan qof dhul la siinayo miskiin ma jiro qof bolog iibsanaya mooshaane amba ka iibsan dawladda hoose madaxdeeda amba mid loo bolog kariyo mooshaane ka qabtay sharciigana ilaaliya dal wuxuu umad ku socota waa sharci sharci baa ku socota dawladda dawladda waxa weeye ina ka ilaalisaan dawladdu weyn sharci samaysaa shuruucda dadku ku xukumisay إذا هو ما يركض شيء كليس إنه شرع جاسي هاي شرع أمضى أنفعية يين لي هاي شرع مقارنة كتبية وحين كا أصلا يا إن هذا يسكون ملمن إن هذا دنتين كهرباء يصير دنت الدلك أم سدلها ورقة تلفزيون كمان حبلانا يستار هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland